السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام دمان أصحاب تقالية سود دواده وما مواني مركلة يا برنامج كي رجع عافي ماذا أرمي بلشدها رجع لو عيان تان رجع غير الهاسية ولا لها كحران جنال كأيد البدي برنامج كان ولا لها نوع سبو سود دواده ولكم ولكم أيدي ليها أصحابتين هرة وإذا سلامي خير بدن الله يسير أي فرحة أن لسوك وبكرين ميل كستو أدون في جوكتان نوسو دوادا ويلكم هدا نقو أسبتهين نوسو دوادا نالا فريستا شانل كوا شانل وانو خير بدن الله يسير أيان تاو حانو سعدو ساولا سعدين بولا لها جانل كوحرن برنامج دي رجا قاسا هان تاونا عافي ما تقول ذا عاوه مانتا حلي والبود هليشت وحطابنايا فرحدو ذا عافمات كودا هرومر كودا خير بدن الله سيو وحالي راذان نمانكا رك اما نين رقا انتا سوا دي رقلين رقا نمادا لغوشي غايو ووح بدن او اسحن بارسن خير بدن خير بدن انا كولي منهين رك لكن وحان مقلنا اي وحان ارقنا اي وحان قياسنا اينا ايان رقن ما داس نفتر كينا كو تلمانا سو رقن ما مركي لا تلماما وامحي بادي وا ادكيسي نيو البنين كالينتو كرق سنيها وكا ادكيسي بدايها سو وحا لو ادكيسنا هو وامحي حال الدنيو لن ايا لو ادكيستا قير بدنا لها اسيو حال الدنيو وصو ادكاذي ما حاقف ابن آدنا قف ابن آدنا محو أتكيستا نينك الرقا والنفلة نفلانا مركي شي كذا كبب بضطو أتكيسي وميل بيلا هذا الكين وحالو سو قنان ذي نرقا تهي أتكيسو حال الدنيان هو أذجي كينين عايدي بهايستو إلهي وفضي قير بدن الله يتسيو دمر هدان هاي أنا جبان كوكا هاي وقياسي كرنا نلاش نيك الرجع بس كقياسنا درين كيس من نقانو هرمون كيس من نقانو باهي كيس من نقانو هم كيس من نقانو دم كيس من نقانو which is هم كيس دم same way ولي من نقانو مرك واحد قولي قياسي كرتا قفك هواين كا درين مهذا هي دم هذا حدنا هدي لثيك لقاقاضو قبر والبتيذة بس هيك حلي كرتاه قف والبتيسو كحلي كره ما انت هدان عني قتيذة كحلو حرانو هاي واك حلي كره تيذة أباي ذا هالكا فرد إذا تيذة دان كحلو واكو حد قد بي واي مفهن سني معني هذا إيذا بس أوك مركا قف والبوة individual قف والبوة سيدو إلهي كيالي دم عيسي هوشي سي وحيسي لكن ذاتك ويسي شابهان That's the word I'm looking for. Where is his shabahan? I can't even say that word. Where is shabahan? Where is kuigihin? That's the word. Hala hala. Marka dadka way is so shabahan. Haday noqoto wax walba. I wixii loo baahan yahay. So ragga oo dhan way is shabahan. Ama way isku yara egihin. Hala duyo. So nin walba ee ragga waxba u baahan yahay. نين والبو أو الرقة وحو ربا إني الرقة نماذا كموقتو إنو نباهن إنو ندقال أباهن إنو نفكر ذا أباهن إنو نقرح أباهن إنو نوحب أباهن وحو البو إنو كدرك سيني okay. إلها وحقيبيو الدنيا ذا ندنا نوغحرن وانا لغو باهدا وحو البو ولغو همين والو باهدا mararka qaar taaka laga saara dad kala taaka ka saaro adiga ragannimadaadu waa ku soo dhacsan kartaa shaqadaadu waa ka soo bixi kartaa laakiin waa lagu qasaa soo ninka rag ah hadaan la siinin tool wuxuu ku shaqato hadaan la siinin wixii ma fahmi karo dina walba ee nolosha loo baahdo waxay u baahan tahay tool tool maxaa tahay tool tool waa wixii gacanta lagu qabsado hadda beer falaysid waxaad u baahan tahay toolki aad ku qodan lahayd beerta
yaambadii iyo qodqodihii iyo budkii iyo waxaasa u baahan tahay. Haddaad maqaaxi furanaysid, waxaa u baahan tahay tuulkii, midiyihii, digsiyihii iyo wixii u baahan tahay, sax? So haddaad ganacsi sameynaysid, tuulaa u baahan tahay, xirfadii, xisaabtii, lacagtii iyo nidaamkii dhan u baahan tahay. Marka ninka tuulu u baahan yahay, wuxuu gacanta ku qabsado u baahan yahay, fikradihiina way badan yihiin. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, lama wada sixi kara qaladaadka adduunka, laakiin hal mowqif ay ila tahay aniga shaqsi ahaan maamuwaano in lagu sixi karo qaladaadka. Qof kasta markuu u fiirsado tiisa, markuu u fiirsado meeshuu joogo, cimriguu jiro, wuxuu ku hamiyaayo, u gadaal weliba uga dego degdegta, xanaaqa, neerfiska, xal badan waa la gaari lahaa, waana la gaari karaa, idan Allana waa la gaari doonaa. So ninka ragga ah wax badan uuna fahamsanayn inuu gadaal uga dego oo weliba aamuso oo u fiirsado way fiican tahay. Hadday taala dhaqankii qoyska iyo xaaska, hadday taa dhaqaalihii iyo sidii uu u sameyn lahaa ama uu u haysan lahaa ama u tabcan lahaa, dadyooga la iska jiro iyo dadyooga la dugaashado. Inkastoo la yiri ibnu aadanka dadiyo duur buu xaadan filanaynin ka filo, something like that, wax saas camal la yiri, insha allahu khayr. Asxaabey marka ragannimadu iidi maaha, wax badan ayaa ninka raggaa laga fishaa oo gabadha laga filanin. Gabadha hadday qeyqeyliso, waxaa la leeyahay waa qof dumara xoogaa yar, garaadkeeda meesha dhigay. I mean, aqalnimo zaa'ida gabadha lagama fisha because of hormoonkeeda. So ninka ragga maxaa laga rabaa? Sharaf iyo adaab. Nin ragahoo baahi u dhimanayo, shaqaysanayna, waa aragta waa la canaanta, waxaa la yiraahdaa muushaqaysta waa nin weyne. Lama dhahayo maskiinka uu ku yara wareeray, shaqadii uu la qabsan waayey, shaqo fiican u cajabisa uu waayey, warqadihii wixii lagu shaqaysanayo ma hayo, bal wuxuu dhaqaalaha hadda ku shaqo taga xataa miskiinka ma haysto. Mala dhahayo waa nin weyne muu shaqaysto, bal weynaantaadi inteed geyni ninaa tahay. Nin weynaa tahay, ilaah weyne waaxida, halkaasoo soo taagan tahay, shaqana ma haysatid, cidna kaama yeelayso, shaqadii iyo sistemkeedii aan ku yara wareeray cidna ma ka yeelayso. Marka wiilasha way dhib qabaan. Hadduu gabar guursado uu gabadhii fahmi waayo, lama dhahayo gabadha waashay iyadaa war badan, iyadaa qaylo badan, iyadaa ninkii u sabraynin, lama dhahayo. Waxa la leeyahay waa nin nacasoho, hal naag xataa uu dhaqan waayo, muxuu laba naag iyo nolol buu ka keeni karaa? Hal gabarow dhaqan waaye ninka xunkaa nacaska ah. Marka wiilashii meelo badanaa loogaga adkeeyay nolosha, hadal badan ma yaqaanaan iyo farsamo maskixiyan ay dadkii fahmaan, soo waa kuwa isdilaayo. Naf badan oo dhalinyaro ah meel cillaa way ku dhuntay, sababtoo ah intuu hadli lahaa uu dagaalamaa. Soo dhibaatadaasna way jirtaa. Adduunkan maanta waxaa la isku dilaa maskax. Maskaxdaasaa la isku dagaalamaa, maskaxdaasaa la isku dilaa, maskaxdaasaa la isku dhaafay. Millions and millions ay sameynayaan ragga adduunka, ay weliba iskugu faanayaan caafimaadkoodii, farxadoodii, quruxdoodii, dhaqaalahoodii, sharaftoodii, aqoon kororsigoodii, by because of maskax. Annakane dagaal iyo buuq iyo xabsi iyo gacan ku dhiigle iyo rafaad iyo waxaan loo joogina raggeenna wada noqdeen iyo balwad lagu sii hoobanayo. Marka ragannimada lagu sheegayo waa adkaysigaaga, waa fahmadaada, waa adkaysigaaga, waa farxadaada, waa maskixiyan dagaalka aad geli doontid, not physically inaad qofki ku boodo ama dadki ku boodo, no, taas waa ceeb, adduunka waa laga xishoodaa. Dad badana waxaa jira sidii mangaabkii u dhaqmaayo oo wixii ma aragtay si aan loo baahnin u dhaqmaayo. Dadku markay maskaxdoodu yar tahay, khafiif tahay, daciif tahay, aan wax badan aqoonin, ee xag rabbi ka tahay maskax yaroo nusqaana, ayay sida qaarkood u dhaqmaan. Maskaxdaas yartaa oo waxba kale ka seenin oo bahaahinka ah
ayaa caytanto, dagaalanto, eed badan samayso, xatooyo samayso, dadka gacan u geysato ama dhiigka daadin karto, waayo qofku waa qof maskiina oon waxba fahmaynin. Qofka Ilaahay aqliga u dhameeyey wuxuu kasoo qaadaa naftiisa dadka kale. Ma caayo, kuma xadgudbo, ma dilo, ma xado, ma dhibo, maba rababa magaciisa iyo sharaftiisa inuu ku khasaariyo qof kale. Marka ninka ragga ah ama gabadha gobta ah, qofka macquulka ah ee Ilaahay aqli siiyey, ee Ilaahay garasho iyo garaad siiyey, kuma soo noqdo lugooyadiisa. Adduunyadan maskax leh lagu maamula. Waxa kala socdood arkaysid oo dhan maskax waaye. Marka ninka ragga waxaa laga rabaa inuu maskax la yimaado. Maskaxduna waa waxa tabacdo, waa wax la tabco. Aqliga waa wax la tabco. Uur hooyo lagalama soo bixin. Warqad cad aa dhalatay. Beebiga waa warqad cad. Wax kasta oo la yaqaano xuma iyo sama adduunka lagu bartay. Soo qofka ama ninka ragga ah xilli kasta uu joogo, meel kastuu adduunka ka joogo, wuxuu sameyn karaa full stop. Noloshiisa wuu bedeli karaa. Allah uu ka sii faqriga wuu ka bixi karaa. Xanuun iyo cillada haduu tabana wuu ka bixi karaa. Farxadiisa wuu raadin karaa. Nolol wuu samaysan karaa. Ceel iyo cambur iyo nolol uu dhiban yahayna wuu ka bixi karaa. Laakiin maskaxa la rabaa. Nin walba ninka kale intuu aqli badan yahay ayuu nolol wanaagsan idan Alla kasoo dhacsan karaa. Soo raganimada lagu sheegayo waa adkaysiga dagaalanka maskaxda. Waayo magaalada waxaa la rabaa inaad ku joogtid aqli. Meel walba joogtid waxaa laga rabaa idan Alla inaad ku joogtid maskax iyo aqli. Marba haddaad qeylinaysid, haddaad doodaysid, haddaad caytamaysid, haddaad eedoonaysid, you going nowhere, meel aad u socotid ma jirto. Waxaad dhex taagantaa waxa loo yaqaano square one. Dhibicdii koowaad ee nolosha kama tegi kartid, halkaasaad taagantahay, waadna ku qafulan tahay, dhinacna ma u dhaafi kartid. Soo nin raga haddaad tahay, oo nin aqli badan tahay, waa inaad adkaysataa xisaabtan. Meel fariiso, talan, talawaatii Ilaahay isla tasho, xaalkaaga iswarayso, koob shaaha iyo koob kafeeya iyo koob green tea iyo koob biyo ah waxaa ratid bashubo. Meel fadhiiso ee isweydii maxaa qaldan. Hadday tahay waxaad raadinaysid xaas, maxaa qaldan oo la fahmi laayahay sida mas-uuliyadda loo qaado. Masa nasiibkii xumaado taan la hadlaba waa iga waalataa. Dadka qaar ka waashaan gabdha. Gabadhoo guursaday, gabadhoo shukaansadaba wuu maryaha tuurataa. Qaylo iyo buuq iyo rafaad iyo dagaal iyo itixaan waxaan ahayn ba lagama fisho. I don't know. Gabdhaha qaarkood saasay noqdaan iswaal. Jinniya isku ridaa. Ragga qaar irsaaqadii geed dheer laga saaray. Laba shilin uu leeyahay habeen meel islama fariisan. Nag nag iigan. Gaajo gaajo ka tagta faqri iyo fuqeernimo iyo nolol aanba hore u soconin. Asna wuxuu rabaa inuu raaxaysto nolol helo oo maanta ku kifaaxa nolosha. Ragga qaar xanuun iyo confuse iyo cillad aan loo joogin kama dhammaato. Marka bal iswarayso ina adeero iswarayso Soomaalinimo, Islaamnimo, asxaan. Wax walbay noqotaba naftaada u samee asxaan aanan weligeed aadan qof kale u sameyn naftaada u samee. Isjeclow, naso, farax, meel fariiso, waqti isbesha la qaado, naftaada sii. Bal arrin hadduu ku dhibaayo, isku fiirso, bal arrinkaas xalli. Moodana shoo waay, waa ogsoonaha Ilaahay baa waxoogay, haddaa hal arrinood adiga leedahay xallido. Nin ragaa tahay. Waana saa u dhadhamisay macaanteeda. Arrin yaraa xalliday. Maskaxaa ku xallisay. Fadlan xasuuso.
waxaa rabtaa inaa usii gudubtid the next arin, arinta kaloo ku xigto, arinta kaloo ku xigto, arinta kaloo ku xigto, ilaa aad daragto insha allah waad arki doontaa nin ragaa tahay jas adkaysa leh, farax waxaad cunto iyo waxaad cabtid ka fiirso, mustaqbalkaada ka fiirso, ejkaa jirtidna ka fiirso, waana la gaboobaahe maalin walba mada ay yaraanaysid ogow farxad ku noolo. Dadka inta kuu ehle, inta kuu asxaabe, intaad la shaqaysid, intaad la shaqayn doonto, intaad aragtaba nolosha maskax ku maamul. Horaa loo yiri nina hotrakam hor yimaado soo kola salaan wacanoo wanaagsan, aad dadka ku salaanto lagaama hor imaanayo, qaba wax ee qajajac ee adigana waad kala guurteen, garaadkaagan inuu sii kordho maahana dhulka kuma dhaxaayo. Qeyr badan ee farxada idii rajayna meel kastoo adduunka ka joogtaan, fadlan raganimadaada ha sarreyso. Haya, waa maamwaana iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka qaasahaan quseeyo ragga iyo farxadooda. Haye, qeyr badan yah, waynooy barnaamijka kale hadduu ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.